وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. meeshaan hadda ani inaan ka hadlo kuma talin waa ninkaan iga naxsaday meelaha shirku waaweyn oo madaxda sare iyo dhaqankii sare iyo madoon isugu timid macaadis inaan ka hadlo inaan waxa ay waraa satar behind the scenes ka shaqeeya banaag wax badan oo soo baxo marka hadda un kelmadda maadaama la siiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin aadi mahadsanyihiin beesha mursade oo ummadan dhammaan isugu keenta halkan sidaas ayaan xumayna caaday bilaabeen waaye caadaas socod doonta hadda ka bacdi ninkii raba in oo noqdo ugaas ama mantaqaana saano kale laga rabaa marka baashi qaali ka dhigan alxamdulillaah rabbil caalamiin ummadda Soomaaliya ilaahay subxaanahu wa ta'aala qulubtooda allah isu keeno ilaahay khayr badan u siiyay wadan aad u balaaran nicmo ah bad iyo barin intaba ayaan haysanaa kelmadda ganacsatada maadaama aan ku hadlayo wadankan waa la isla dhisay nin kastaba ama group kastaba qayb weyn ay ka qaateen duubabka khayrlaas iyo sida la sheegay taariikhiyan qabla intaan dawladda sameeyay iyo intii la sameeyay waxay ahaayeen dadka ka shaqeynaya nabadda magacooda nabadoon la yiraahdaa nabadda ka shaqeeya ummadda isu keena oo ah tiir dhaxaad sidoo kale culimada Soomaalida alxamdulillaah rabbil caalamiin ayaguna waxay ahaayeen dadka nabadda iyo wanaagga iyo ummadda inay diinta fahamsiiyaan ka shaqeey wadankan ma joogi lahayn mana socon lahayn waxna kama suurtoobi lahayn arrintan ugu dhacday oo aan adduunka meelna ka dhicin wadan aan lahayn maxkamad lahayn station lahayn dadka loo xabsi aan lahayn ayaa lagu soo noolaaday caasimadda maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin Soomaaliya isugu timid arrintaas waxay ku timid dadka Soomaalida oo ah dad muslimiin ah oo islaamkoodu dhab yahay oo inta doonaysa maal walaalkiis ama dhiigiis ama cirdigiisa oo aad u yar xoogaa yar dayday ama mooryaan ma la yiraahdo bay ahaayeen intaas baa dhibaysay laakiin inta kale oo dhan istaageen inay wadanka waa la yaaban yahay caalamka dad sa u noolaan kara hadday dhacdo meelaha qaarkood wax yar dawlad la waayo waa burbur marka waxaan leeyahay aad iyo aad ugu hambalyeynaa ogaaska ilaahay subxaanahu wa ta'aala mas'uuliyadda loo dhiibay ilaahayna subxaanahu wa ta'aala uu dhib yareeyo oo ka soo baxo dhammaan inta meesha isugu timid madaxda duubabka culimada haweenka dhalinyarada meediyada dhammaan waa mahadsantihiin waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryaa ummadda in qulubtooda alla isu keeno waxa meesha sida ragga ugu horeeyay yiraahdeen kursiga oo hal xabbo kursigaas hadduu mar yahay mid yahay hal qof baa ku fariisan doonta ilaahay qofka u cadfo in nabad iyo wanaag iyo miiska la isugu yimaado oo sidaa looga tashto oo sidaas ilaahay subxaanahu wa ta'aala lagu heshiiyo ayaan mataqaana sida ragga ugu horeeyay ka dardaarmaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلى الله وسلم على محمد